xildhibaan Mubaarak Cabdimalo oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalihi uu qabsomay intii xilka ay hayeen iyo sidoo kale xaafada ka tirsan magaalada Hargeysa kuwaas oo bilaawada waxana hadaladiisi ka mid ahaa runtii dhowrkiisan ayaan xilka haynay waxyaabo qabsomay wax way waxyaabaha aad u tiro badan kow ay ka mid tahay in ay horumar laga gaadho qashinka caasimadda Hargeysa laba in loo sameeyo dhammaan caasimadda Hargeysa registration oo guri number ah oo imikana intii u dambeysay qabyo tahay haddii laa ka dhigo runtii waxa kaloo ka mid ah wadooyinka asfal banaanka ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah qalabka dhammaystiran ee warshadda ee kambaniga isagana aan si toos ah u soo iibin haddii laa ka dhigo waxaa ka mid ah maxay ahayd contribution-ka dadka oo la baray oo la iska qayb qaato hirgelinta wadooyinka caasimadda Hargeysa waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin oo dee u baahan qoraal iyo magaranaysa iyo maxay tahay practical ayaa soo qabsamay hadii laa xildhibaanka ayaan weydiiyay bal waxa uu qabtay degmadii Axmed Dhagax ee laga soo doortay waxaanu igu jawaabay runtii walaal waxa weeye artudaan ugu waxaan nahay xildhibaanada la soo doortay xildhibaanada la soo doortayna waxa weeye dadka waxa weeye waxaanu ugu talagalnay wixii miisaaniyadda ku jira ee degmooyinka kale ay kala mid yihiin inaanu kula dagaalanno inaanu u qabanno inaanu wax muujino waxyaabaha iga saraaya baahiyaha ee xaafaddu naga soo dalbato ee guddiyadu noo yimaadaana waanu iska kaashanaa sidii loogu talagalay baanu qabanaa marka waxda shaqsiyana wax way mar haddii anigu aan shaqsiyan wax bixinayo oo wax gaarkeeda oo contribution-ka xaafadda sida looga qayb qaadanayo waa gaar laakiin runtii marka annaga kula deegaan ahaan xildhibaanadiina la soo doortay ay yihiin miisaaniyadda waxa degmooyinka kale inay la leefal noqdaan inay isku maxay ahayd waxqabad noqdaan inay isku karti noqdaan inay isku hufnaan noqdaan waxaasan ugu talagalnaa dilaa kadib gabagabadii xildhibaan Mubaarak Cabdimalow ayaan weydiiyey xogayaashii la kala bedeli jiray dawladda hoose oo hadda laga nastay waxa sababay waxaanu igu jawaabay wallaahi runtii hartu waxaanana ku shuqleynay maaha waa waxay dawladda dhexe maamusho oo waxay dawladda dhexe soo magacowdo maanta macalaadana ugu jiraada joojimo joojin karo waxa way qof walba calafkiisa ay ka qaadayaan dadartu qofka bilaadanka ayay quality-giisu qofka raacsan tahay inuu aqoon leeyahay inuu karti leeyahay inuu hufnaan leeyahay inuu maxayda xilka loo igmaday uu ka soo bixi karo waa qofka aqoontiisa iyo kartidiisa marka ilaahay waxaan uga barayaa isaguna inuu nala dhammaysto oo waliba golaha deegaanka dambana insha allahu tacaala uu waliba la sii jaanqaado haddii ilaahay ka dhigo marka runtii waxa weeye qof kastaaba kartiduu leeyahay annagu dee isuma miisaami karno annagu golo la soo doortay baanu nahay golo shacbi soo doortay baanu nahay laakiin isaga waxaa soo magacowday xukuumadda dowladda dhexe wasaaradda arrimaha guda runtii waxa weeye kartidiisa iyo hufnaantiisa siduu howlkarnimadiisa shaqada u qabsado ayn bay ku xidhan cabdiraxiin axmed mahdi kelsen tv hargeysa